aabaha oo abwaan ahaa allah u naxariistay cumar cigaal oo waalinta waaweyn ku jiray gobolka cayn iyo gobolada kale ee soomaaliyeed ba aadna loo yaqaanay maxaad nooga haysaa oo aad noo sheegaysaa waa garan waa filayaa weydiinsas markaas gabayadii sibika ururiya qofle waxay ba ka qoraa waxgadu waa ayaana waxaa duniyaa daleed waqtigu saabaxayna gabay diiwaankiisi marka maanta labada gabayahaas leeyahay waa ugu yari murti badan yihiin yaan ii soo xalay waan doonayaa inaan cashadada ku daro gabay igu horreysay waxaa la yidhaha walaali waa ka goola mina oo uu yidhi haddii aan gabaygaas liina maxaa ula martay waa walaa waxbaaga jirnay saas buu yidhaha markaas walaali wuxuu yidhi ninta oobay hadalkiisu waa doogsin oo kale ninta oobay hadalkiisu waa doogsin oo kale gabay horta wuxuu reeyey sanadihii magaraysa todobaatanadii wuxuu ku bilaabay ninta oobay hadalkiisu waa doogsin oo kale wuxuu daabacaa wararka aan lagu dambaabayni daandaasi baase lay firiyo dunida ceebaysay dabadaysa ma ogaa inaan daacad sheegaahay dadkii hore rag odayaala baa doodahayn jiray waleetalo nin weyn laga diray baandaana laga waayin wale duul gar ee xoo naqay baan diinta ku ammaanin wale meel dekana soo gashay baan laystanii waayin wale naag dilaala baratay baan dana iskii raacin wale dumarnin wada guursaday baan duuqa ku heshiinin wale meel hunguri doonaysaan hadaldawo u yeelan inkastaa diyaafada dhigto dabxado gool maynan wlimoodka usoo degay baan duca ku dhaafdhaafay inkastuu nin dabarow dhashay iyo darab aqoon weyle wale duunyadnimaan haysan baan dalagsanaan waayey inkastay daruurta og tahay daabka niikooga wale baali doqona baan nin raga diif kurdi waayey wale daacad iyo khaa'in baan dood isugu keenin wale kibir nidubka uxadhay baan looga dari waayin wale limin ragadaba joogo baan laysku dakhalaalin inkastaa dareyasho dhacfay kuu dadaalayso wale badow dantii kaa helay baan daawo kula yeelan inkastay distoor soo dhigaan lagu damaashaado inkastay daafacaan cadawyadii deerka soo jebiya inkastoo waqtigu doonayo dunida loo dhiibo inkastoo waktigu doonayo dunida loo dhiibo wale dowlad reer ah baan darajo weyn gaadin inaan dunida dunidii ahayn waxa u dariirkiiya hablihi yaradka laga diidi jiray daabadiiyo geela dirham laguma aamino waktigaanta ugu dooroone dabakaab iyabay noqdeen dayn mas-uulcelisi dibjir baa raggiina loo baxshay iyo xoolo daaqtagay wale dunidan maanta arkayo ayaan dib uga soo rayn marka gabaygaa markuu tiriyey cumar cigaal agwaan cumar cigaal allah naxariistay waa imisa waxaa weeye adigu dhowr iyo toddobaatan kii dhowr iyo toddobaatan kii marka midhaha uu kaga hadlayana waxaad moodaa inuu kaga hadlay agwaanada waxaad moodaa inay wax si arkayi moogtay oo ay usii muuqatay ama uu loo sii sheegay waxaa weeye adigu marka dhowr iyo toddobaatankii dowlad baa jirtay weyn oo dowladda dhexkacaankaa ma jirin marka waxaa mudan in si arkay markaa in si arkay